waxa uu isku darsaday injineernimo iyo halabuurnimo. Ganacsade dhanka kalena bilyoneer, waxa lagu magacaabaa Elon Musk, waxa uu adduunka soo kordhiyey horumar la taaban karayo. Waxa uu sameeyey gantaal soo fulinaya hawsha loogu talagalay, kuna soo noqonayay dhulka isagoo badqaba. Waxa uu tartan la galay suuqa soo saarka gawaadhida, kaasoo qofka galaba uu ku khasaarayey boqolkii sano u dambeeyey. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah ragga ugu dhaqaalaha badan adduunka. Waa nin laga yaabin yahay fikradaha ka dhex guuxaya maskaxdiisa. Waxa uu magacaas u qabsaday dhammaan adduunaha oo dhan. Waxa uu halkan mid ku dejin karayaa qiimaha lacagaha dijitaalka ah sida bitcoinka, ama ku dallaci karaa. Muuqaalkeena maanta waxaanu diiradda ku saaraynaa waa kuma Elon Musk. Halkan waa Halgan Media, magacayguna waa Axmed Maxamed. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Elon Musk waxa uu ku dhashay magaalada Pretoria ee dalka South Africa sanadku markii 1970-kii. Waxaa iska dhalay aabe Afrikaana iyo hooyo Kanadiyaana. Aabihii waxa uu ahaa injineer dhanka korontada ah. Elon waxa uu lahaa dabeecado gaar ah sida maqaan jooge. Waxa uu fadhiisan jiray keligii meel, isagoo sawiranaya waxyaabaha khayaali ah. Sidoo kale saaxiibay yari, halka uu akhrisku ahaa saaxiibkiisa keliya. Waxa uu maalinkii akhri jiray ugu yaraan 10 saacadood, isagoo oo dhamayn jiray maalintii 2 buug. Waxaa kala tegay labadiisii waalid. Waxa uu la noolaa aabihii markii 12 jirsada. Waxa uu aasaasay game lagu magacaabo Blaster, wuxuuna ku iibiyey $500 oo noqotay berbilowga ganacsigiisa. Wuxuu u guuray dalka Canada, kadib wuxuu uga sii guuray dalka Mareykanka si uga soo dhigto cilmiga fisigiska iyo dhaqaalaha. Waxa uu aasaasay shirkad yar lagu magacaabo Sibtu, wuxuuna ka iibiyey shirkadda Comeback Computers qiimo dhan $740 million. Kadib wuxuu aasaasay website loo yaqaano X.com, websitekaas oo qaabilsanaa xawiiladaha lacageed ee internetka. Waxaa loo bedelay magaca websiteka PayPal kadib markay midoobeen shirkad kale. PayPal waxay iibsatay shirkadda eBay iyadoo ku iibsatay lacag dhan $1.4 billion. Waxaa kaga soo aaday Elon $200 million. Elon waxa uu doonayay inuu ku sameeyo maareeyayaasha baadhis cilmiyeed. Waxaa ka hor yimid caqabad ah meel gantaalkii lagu tegi lahaa. Wuxuu safray dalka Ruushka isagoo wata $20 million si uga soo iibsado 3 gantaal. Ruushku way ku qosleen alaabta uu doonayo iyo lacagtiisa oo yar. Kadib waxa uu go'aan ku gaaray inuu samaysto gantaal isaga u gaar ah. Waxa uu isweydiiyey gantaal bilow ah imise lacag ayaa iga bixi karaysa si lacag intee le'eg ee ay kaydsamaysa marka loo eego qiimaha la iga soo siinayo. Markii la xisaabiyey, waxaa la ogaaday inuu kaydsamayso ku dhawaad $179, halka $103 uu ku kacayo mashruuciisu. Waxaa halka ku aasaasmay shirkadda loo yaqaan SpaceX sanadku markay ahayd 2002. Waxa uu samaystay gantaalo u gaar ah, wuxuuna kiciyey gantaalkiisa markii ugu horreysay 2005-tii, laakiin uu soo dhacay 2008-tii. Waxa uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee soo mara Elon, sababtuna waxay ahayd dhaqaalaha shirkaddiisa SpaceX oo hoos u dhac ku yimid kadib markay ku fashilantay kicinta gantaalkeedii ugu horreeyey ee ula baxday Falcon 1, waana markii saddexaad ee uu soo dhacay. Waxa uu markan kaga duwanaa mararkii hore. Waxa uu waday 4 dayax gacmeed oo ay leeyihiin macaamiil shirkaddu. Waxaa khasaaroobay $1,000,000. Sidoo kale waxaa dhulka galay kalsoonida macaamiishu ay ku qabeen shirkadda. Waxa uu caalamka oo dhan wada sugayey inuu isdhiibo Elon kartina fashilka ku yimid. Laakiin bishii Sebtembar 2008-dii waxaa guulu soo hoyay gantaal cusub oo la kiciyey, manuusan soo dhicin. Yoolkii iyo hadafkii laga lahaana waa laga gaaray. 2012-kii waxaa soo kabay dhaqaalaha shirkadda, waxayna mar kale samada u dirtay gantaal cusub iyadoo dhulka lagu soo celiyey isagoo oo nabad qaba dintii laga lahaana laga gaaray. Gantaalka markan waxaa saarnaa wafdi ka mid ah wakaaladda NASA. Waxa uu ku guuleystay Elon inuu ka dhabay odhaadiisii ahayd dhaqaale yar iyo guwaalati fiican. Qiimaha halka gantaal ku bixi jiray waxa uu ahaa $40,000, halka uu Elon ka dhigay $1,300. Markii hore marka gantaalka la diray lama safarisan kari jireen, waxa uu ku burburi jiray hawada, laakiin Elon waxa uu ku guuleystay soo celinta gantaalka uu diray. Kumashquulida caalamka ku mashquulsanaa gantaalada tayada leh, waxa Elon kasoo guuxaysay fikrad cusub oo ah samaynta gawaadhi ku shaqeynaya bateriya charger. Waxaa la gudagalay bilaabidda mashruuca shirkadda Tesla. Waxa ay samaysay boqolaal boosto oo dabaynaya gawaadhida, kuna samaysay gudaha iyo dibadda Mareykanka. Sidoo kale waxa uu aasaasay Elon shirkad lagu magacaabo Neuralink. Waxay shirkaddani soo caan baxday markay soo saartay aalad caawinaysa dadka qalalka qaba. Waa aalad in yar ka weyn lacagta shilinka ama birta loo yaqaan
leh xarko koronteed. Aaladdan waxay awood u leedahay inay la socoto heerka isbeddelka ku imaanaya jirkaaga. Aaladdan waxay suurtagelinaysaa qofka lagu beero inuu adeegsan karo wax kasta oo elektaroonig ah, sida moobilka, kombuyuutarka, iyo wixii la midaba. Waxaa lagu tijaabiyay aaladdan saddex doofaar. Mid waxaa lagu beeray hal aalad, kan labaadna laba aaladood, halka saddexaad lagu beeray kadibna laga bixiyay si loo danaysiiyo dadka in xitaa qofka hadduu iska bixiyo aanay wax saameyn ah ku keenayn. Intaa kuma koobna mashaariicda iyo fikradaha Elon Musk. Sidoo kale waxa uu aasaasay shirkadda Solar City oo ah shirkad ka dhalisa qoraxda tamar. Waxa uu raacay mashruuca Hyperloop, hadafkiisuna yahay in la sameeyo qalab dadka qaadaya oo uga kala gudba magaalooyinka. Xawaare aad u sareeya leh gaadiidkan shaqadiis waxay ka dhacaysaa dhulka hoostiisa. Waxa uu xaqiijiyay Elon guulo waaweyn, wuxuuna noqday sanadii lasoo dhaafay ninka ugu hantida badan adduunka. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday boqolka qof ee ugu saameynta badan adduunka. Guud ahaan, intaas waa muuqaalkeenni maanta. Haddii uu qancin yahay, ilaawin inaad like saarto. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir adoo subscribe saaraya, siina share garee muuqaalka si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Sidaadoo kale mahadsanid daawade. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.